ذكرك إلهي لحصه يسلق النبي صلى الله عليه وسلم إيما فضل بعضا جوابت وحول الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه أما بعد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما سيادة سليمان الله سبحانه بك سoo qortay waxa ilaadahay meherkii ninkaygu isiiyay waalidkay wax ma ka siin karaa walaalahaysa ganacsi ma kula gali karaa jawaabtu waxa weeye ha waa xoolahaagii ilaahay wuxuu waatu nisaa saduqaatihinna nihla dumarka meherkooda siiya isagoo cadiye iyo deeq marka qofku wixii uu leeyahay dee wuu maamulan karaa wuu ku tasarufi karaa ganacsi iyo bixinba waxa laga yaabaa dee dumarku malaha inay weli meherka ka yara shakisan yihiinoo muddo dheero raggu ay kala raagaan iyo iyadoo la warwareejiyo daraaddeed baa qaarkood waxay aamineenba malaha inaanay milki saaniya ahayn laakiin waad ku maamulan kartaa waxna waad ka bixin kartaa jimcaale siciid hindii uu ka soo qoro waxa uu leeyahay ruuxa dumarka ay markaa biyihii taranka ninkeeda laga qaado ee iyadoo weli aan iyada la gaadhsiinin uu dhinto ma lagu shubi karaa si ilma loogu beero jawaabtu waxa weeye maya waayo guurkii baa go-ay imika ninkan xaasu ma aha waa geeri baa dhex martay iyana waa dadka adduunka isaguna waa dadka aakhiro marka meherkii iyo xalaalnimadii meesha way ka baxday sidaa daraaddeed xaaladda iyada ah biyaha laguma shubi karo waana xaraam mamnuuc wey ugbaad cabdi hargeysa ka soo qorto waxay leedahay ninkaygu waxa uu isticmaalaa biyaha wakaaladda idan la-aan intoona laga jaray ayuu isticmaalayaa biyihii si aan sax ahayn buu u isticmaalayaa marka arrintaasi ma saxbaa jawaabtu waxa weeye maya waa tuugo ayay noqonaysa shaygan biyaha iyo laydhka iyo waa wax la kala iibsado oo raali noqosho ku salaysan inamal baycu can taraad nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waxa la kala iibsanaya waa in lagu kala raaliya haddii lagaa jaro lagu ogolo inaad dhuuqdo ama saacaddii biyaha ama saacaddii laydhka aada khiyaamayso waa xaaraan hadday xaaraantayna dee waxaad ku cibaadaysanaysaa oo aada calfanaysaa waa xaaraana marka intii horena iska bixi inta dambena iska ilaali cabdiraxmaan yuusuf norweyd buu ka soo qoray waxa uu leeyahay samica allahu liman xamida oo la odhanayo marka rukuucda laga tooso ma markaan istaagaan odhanayaa mise markaan sii socdo jawaabtu waxa wey markaad sii socotaad odhanaysaa samica allahu liman xamida rabbanaa walaka alxamd marka imaamki iyo ma'muumku way kala duwan yihiin imaamku wuxuu odhanaya markuu sii socdo samica allahu liman xamida markuu istaagana wuxuu odhanayaa rabbanaa walaka alxamd dadkuna markay sii socdaan bay odhanayaan rabbanaa walaka alxamd samica allahu liman xamida marka saasay u tartiibsan tahay markaad sii socoto ayaad hadalkaa odhan doonta ayaad dikriga akhriyeysa iyo markaad istaagto labada kelmadood sii socodkuna waa samica allahu liman xamida markaad istaagtana waa rabbanaa walaka alxamd waa imaamka ma'muumkuna labadaasuu isweydaarinaya axaadiidta saxiixa marka la eego labada ereyba nabiga way ka sugmeen sala allahu calayhi wasalam ee culimadunbaa sidaa ku jamciyeyoo dee kolkuu imaamkii sii toosay ummadii maqashiinaya samica allahu liman xamida jawaabtay bixinayaan dadka la tukanaya wa rabbanaa walaka alxamd ama rabbanaa laka alxamd marka uu qofkii istaagana samica allahu liman xamida buu odhanaya waa ma'muumkii intaasay isla weydaarsayin sucaad nairobi bay ka soo qorto waxay leedahay waxaan maqlay timaha marka la gooyo waa la miisaamaa lacag baa lagu miisaamaa sadaqa loo bixiyaa saxba ah waa ilmaha yartaasi laakiin qofka weyn maaha ilmaha yara dhashay ee yilixda laga xiirayo ama laga gaabinayo ayaa la miisaamaa sida fiqigeena islaamiga macruufka ku ah xadiidku waa laga yaabaa inay culimada qaarkood yidhaahdaan muu gaadhin heerkii lagu daliishanayay waxyaabaha iska fiican weeye in markaa la miisaamo laakiin qofka weyn ma aha
raxme siciid burcay ka soo qorto waxay leedahay dikriga ilaahay la xuso iyo salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo maa fadli badan. jawaabtu waxa weeye waaba isku midba oo salliga laftiisii baa dikrigiiya. dikriga aada ilaahay xusayso waxaa ka mida qur-aanka kariimka, waxaa ka mida baryada, waxaa ka mida ducooyinka la akhriyayo, waxaa ka mida tasbiixda, xamdiga iyo salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam oo markaad ducaysataba aada kusoo gebagabaynayso. marka labadooda way fadli badan yihiin. markaad salliga haleeshana akhri, marka kale ee ducada iyo adkaarta kale aada haleeshana waad akhriyi doontaa. mid walbana in waqti la siiyo weeye. nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo jireeyey adkaaru sabaaxi walmasaa, dikriga la akhriyo subaxdii iyo galabtii. marka lasoo gebagabeeyana sida axaadiida sugan ku jirtaa waxa weeye in salliga nebiga lagu soo khatimo sala allahu calayhi wasalam adigoo 10 jeer akhriyaya. siciid cabdiraxmaan berberu ka soo qoro waxa uu leeyahay qofku marka uu ku xidho imaamkii isagoo imaamku rukuucsan laakiin aanu ku gaadhin isweydaartaan ragcadda ma loo tirinaya? jawaabtu waxa weeye maya. ragcadda marka laguu tirinayo ee aada soo gaadho imaamkoo rukuucsan waa inaad si fiican ula rukuucdaa oo ilaa inta aada rukuucda si fiican ugu degayso waa inaanu ku soo weydaaranin. hadduu ku soo weydaarto rukuucdii kagamaad xidhanine dee ictidaalkii baad kaga xidhatay, marka salaadii way kuu xidhmaysa laakiin ragcadda laguma tirinayo. oo dadku waxay isku khaldaan salaadu halkay kaga xidhmayso imaamka lagaga xidhan karo iyo ragcadda halka laga tirinayo. meel wal oo imaamka aad ka soo gaadho isagoo ku jiro waad ku xidhan kartaa, min ataxriim ila atasliim. marka uu xidho ilaa intaanu assalaamu calaykum odhan waad ku xidhan kartaa, laakiin waxaa lagu tirinaya ragcadda markaad ku soo gaadho isagoo taagan oo aan weli rukuucin, iyo markaad ku soo gaadho isaga oo rukuucsan oo xaaladdaa faatixada lagaa fududaynayo. وهذا ما أقوله وأستغفر الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.